wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay warbaahintu dabajoogka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland, inkastoo warbaahinta loo diiday inay su'aalo weydiiyaan wasiirka. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay uga wareysato hawlihii qaranka uu hayay si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku. Waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteena suuban ay sheegaysa oo aan iyo dhaqankeennuba ayuu noogu warramay. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay yeedhista ay yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo iga doonay inaan halkan ka siiyo warbixin ku saabsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo howlahan qaranka u hayno. Si wanaagsan ayaan uga warbixinay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa uu qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay. Waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sida wanaagsanayd ee ay nooga dhageysteen warbixinta, isla markaana su'aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga wareysteen dhinac walba. Ayaan uga mahadnaqayaa runtii su'aalo ahaa su'aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhageystaan dadweynuhu sida ay aada iyo aada goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda. Waxaanan rajaynayaa insha allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii talabixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo ee horumar ah ee aanu halkan ka sheegnay labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.